waxaan wanaagsana qiyaarta hawada aan ku saaxiibnayo idilkiinba meel walba aad joogtaan waxaan leenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba muuqaalka la garay idin walba muuqaalka la garay subxaana allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuraha leedahay ilaahay inuu u sahlaa ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeya inta owlaadoonkaan ilaahay owlaad baari ha siiyo inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyna ha siiyo qof walba muuqaalka leegta ku qabta sina shargaraya waxaan rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkood eebe inuu dhaafo rabbi subxaana wa tacaalana jannatul firdowsul acla ilaahay inuu ku casuumo maal adduunyo aysan filaynina ilaahay ha siiyo حاسدكم على النهاية ومن شر حاسد إذا حسد الحاسد لا يفلح بإذن الله الكريم وحكود دنبين يهوك يقصاره وأن إلهي كجبرينا وعند ما أنت إلهي سبحانه وتعالى هو ديننا ومد الصومال دين وإلهي سيو جرجار كيسي النسر كيسي علاس كان إلهي وقد القاضي خوف البوحان وصلنا إلهي حنون كقد القاضي عف ماذا هو بدلو وحنا يجد لنا وربحني وربحنا ذا تحناها يعني دي سو قد بيننا كأدن ويركا أولك سعدة هوتيل كم إذا هوتيل لدى أجو وأوين أجونا عصري السن مقدشو أو جلبتا قبصدين دقال يعني كتر سن دقاقة الشباب أو آخر كي هذا الشباب إيش يكتر إنه ويركا سي كدم بيين هذا بوحان يجد لنا وربحين كسب سن qaabka hadda waxay u socdaan ee sidoo kale goobta hoteelka ee la weeraray oo ah goob si weyn amnigeeda loo adkeeyo jidadka soo gala iyo waliba qaabka jidadkaasi ay u kala xiran yihiin iyo cidda ay u xiran yihiin ayaan eegi doonaa iyo qaabka ay u suurtooday in al-shabaab ay muddo wali sii haystaan goobta weerarka lagu qaaday ama muddo ay ku dagaalamaan gudaha hoteelka waxaa dagaalyahanna ka tirsan dhaqdhaqaaqa al-shabaab oo ilaa iyo hadda tiradooda si rasmi aan loo ogeyn laakiin ay wararka qaar ay sheegayaan in ay ku dhow yihiin ilaa shan qofood ay weerareen hoteel ka mid ah hoteelada ugu caalamsan ee muqdisho ku yaala ilton la yiraahdo kaas oo dhowaan laga furay xeebta liida ee magaalada muqdisho halkaasi waxaa la sheegay in kolkii hore qarax ismiidaamin ah lala beegsaday hoteelkaasi ilton iyo weliba hoteel kale oo ku dhegan dabadeedna rag hubaysan oo diyaarsanaa kuna diyaarsanaa goobta sitayna deriiska ciidamada dowladda in gudaha ay u galeen hoteelkaasi dad badan ayaa lagu dilay gudaha hoteelka kuwa ayaa weli ku xaniban hoteelka waxaana sidoo kale lagu dhaawacay hoteelka gudihiisa dad aad u tiro badan waxaana ku jira xubno ka tirsan ama u shaqeeya dowladda federaalka ee soomaaliya kuwaas oo magacyadooda aan idiin soo gudbin doonno goordhow waxaad daawan doontaan oo aan idiin soo gudbinayaa kadib soo afjaridda weerarka qaabka waa dilalka inta dhimatay iyo weliba inta ku dhaawacantay shaqsiyaadkaasi iyo magacyadooda laakiin waxaan eegi doonaa goobtan weerarka uu ka dhacay oo ah goob si weyn amnigeeda loo adkeeyo ayaa si sahlan waxaa galabta weerar ugu qaaday dagaalyahanada al-shabaab kuwaasoo gudaha u galay hoteelka ilton xilliga weerarka lagu qaaday hoteelka waxaa la sheegay in mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed ee muqdisho dega in halkaasi waxgaradkooda ay ku shirayeen oo shir uu u socday sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa dhallinyaro ka tirsan dhallinyarada muqdisho iyo weliba xubno kale oo dowladda federaalka soomaaliya u shaqeeya su-aasha la is weydiinaya waxay tahay waddooyinka muqdisho intooda badan way xiran yihiin xataa meelaha qaar waa qad cagaaran ma maraan gawaarida shacabka ee bialada iyo weliba kuwa shacabka ay wataan ee raaxada waxaana sidoo kale goobahaasi ayaan mari karin ciskar ka tirsan ciidamada dowladda oo gawaari wadata ilaa mas-uul ka tirsan dowladda inuu la socdo sidee ayay ku dhacday dhallinyaro da'yara oo hubaysan in ay waddooyinkaasoo idil ay dhaafaan mithaal ahaan isgooska kilomitir afar ilaa curubo waxaa yaal in ka badan toban jagbunti oo qofka lagu baarayo lana weydiinayo hadduu hubaysan yahay aydhikaar sharci ah ama xafiis dowladeed oo uu ka shaqeeyo waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida ay ugu fududaatay raggan in ay hoteelka ay galaan laakiin ila warar muhiim ama ila xogaalah ayaa sheegaya in dadka weerarka geystay ama dhallinyarada oo magacyadooda aan ku maqannahay ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeenba ciidamada dowladda laakiin ay ahaayeen laba simakaariyaal la shaqaysta ama asalkooda ah dagaalyahanada al-shabaab weerarkanina ay ugu talagaleen taasoo sahashay in si sahal ah hoteelka ilton ay u galaan xilliga hoteelka la weeraray milkiilaha hoteelka cabdulaahi maxamed nuur ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta hoteelka ku sugneed waxaan idiin sharaxaynaa dhammaantiinba sii shargareeya qaabka hoteelka u yaal iyo weliba waddooyinka soo galo iyo sida loo kala degan yahay waddooyinka soo gala hoteelka ilton ama guud ahaanba xeebta liido waddada ka timaada ama aada dhanka kaysanay waxay u xiran tahay wasiirkii hore ee amniga master ducaale oo ka mid ah xubnaha ugu firfircooneed xukuumaddii ra-iisul wasaare kayre waxaa sidoo kale waddooyinkaasi qaarkood oo kuwa ugu muhiimsan ah ay u xiran tahay safaaradda jabuuti oo aan la mari karin islamarkaana aan ogoleyn dhaqdhaqaaq ciidan in halkaasi uu maro sidoo kale safaaradda imaaraadka ayaa la sheegay waddada ka soo baxday stadio conis inay u xiran tahay
kuwaas oo safaarad halkaas ku leh sidoo kale safaaradda Turkiga ayaa la sheegay dhanka xeebta in ay ku leedahay safaarad isla markaana wadada ayada ay u xiran tahay waxana sidoo kale dhanka gaadiidka booliska iyo xabar qadiija ee xarunta taliska nabad sugidda ilaa wadada aada beexani waxaa la sheegay xataa in mas'uul dawladeed uu san mari karin oo hay'adda NISA ay u xiran tahay ganjeelooyinna ay ku xiran yihiin waxana arinta la isweydiinayo sida gaarigan isqarxiyay iyo weliba midka ay saarnaayeen dhalinyarada hubaysan ee ka tirsan al-shabaab ee hoteelka gashay dadkana ku laysay qaabka ay u soo gudbeen macluumaadkaasi goor dhow iga filo dhanka kale dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab ayaa goor dhow warmurtiyeed ay soo saareen laguna shaaciyey baraha bulshada ee isticmaalaan waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka hoteelka iltoon ka socda waxayna sheegeen inay weerareen hoteel uu leeyahay xildhibaan cabdullaahi maxamed nuur oo ka mid ah baarlamaanka federaalka sida al-shabaab ay sheegeen waxay sidoo kale warkooda ay ku xuseen in cabdullaahi uu ahaa wasiir dowlihii maaliyadda dowladdii xasan sheekh maxamuud sidoo kale dagaalyahanada al-shabaab waxay tilmaameen in weerarka uu ahaa mid ku bilowday ismiidaamin iyo sidoo kale iyo weerar toos ah oo xigay camaliyadda ismiidaaminta waxay sidoo kale al-shabaab ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay u suurta gashay in gudaha ay ka dagaalamaan waxayna sidoo kale ay tilmaameen xilliga weerarka ay qaadayeen inay sahansadeen oo goobta ay ku sugnaayeen sida ay sheegeen xubno u shaqeeya dowladda farmaajo waa sida war-saxaafadeedka al-shabaab ay soo saareen ee qaybtooda maritariga lagu sheegay waxayna tilmaameen in goor dhow ay faahfaahin doonaan siday wax u dhaceen kadib weerarka markuu soo gabagabowo afhayeenkoodana uu hadli doono sida war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen dhanka kale malkiilaha hoteelka la weeraray xildhibaan cabdullaahi maxamed nuur ayaa bartiisa facebooka wuxuu soo dhigay qoraal taas oo uu kaga tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku dhintay gudaha hoteelka wuxuuna ilaahay ugu baryay kuwa dhaawacmay inuu ilaahay caafiyo wuxuuna tilmaamay in hoteelkiisa ay soo weerareen waa koox argagixisa asoo isla markaasi tilmaamay in dhammaan ummadda soomaaliyeed ilaahay ay u baryaan inta xanuunsan inuu ilaahay caafiyo wuxuuna dhankiisa tilmaamay inuu aada u caafimaad qabay isla markaana xilliga weerarka uu dhacayay uu ku sugnaa gudaha hoteelka haddaba wixii soo kordho halkan kala soco iyo weliba magacyada dhallinyarada weerarka qaaday kuwa la sheegay in askarta dowladda ay ka tirsanaayeen al-shabaabna ay ahaayeen iyo weliba qaabka waxa uu dhacay halkan kala soco oo ku soo biir bejkeenna si saaxiib aad nagula noqotid.